asahayn fiican tahay xayta cunugga leedana dhalana goormad cunug dhashana waa buqra yaabanahay bismillaahir rahmaanir rahiim warkaas isa xaqiiq marka in la ogaado oo li soo ogeyso aniga nima soo ogeysin ima soo dirin xataa hooyada umaad ogeysiin marka maxaa xakowdi السلام الله عليكم ورحمته وبركاته اخيارتها شرفت له مركز جوكتان وعن او وناكسن وحان دونيا halkan in maanta aan ku faaqidno arin habeen dhaxdaasi aan arkay balse aan umadeenay wax iska dheeldheel leh laakiin hadda arintii ay faraha ay ka baxday ee mataqanay xeel heer ay gaartay garnaqsi ah taasi baan doonayaa wixii mataqanaya anigana igala gubon in mataqanaya aan ka iraahdo iyo sida ay wax u jiraan intaba xaqiiqatan markii laga hadlo gabar waxaa jirta la yiraahdo Rasmi Rais wiil bay mataqanaya in badan mataqanayay wada noolaayeen muddo oo muxuu waxa la yiraa farxaan yare marka waxaan ku ogeyn brankii mataqana ay sameyn jireen iyo waxyaaba lamide adi kadib isku dhac baa yimid waa la kala tagay markii kala tageen baa marka waxaa soo baxayay marka iyada xoogii soo baxaya wuxuu ahaa in mataqanay uurkii uu ka dilmay in uurkii mataqanay iyada iska xaaqday inuu adii wax hadalo fara badan dadka ay sheegayeen yaa mataqanay yaa jiray marka ilaah baa garanay xaqiiqda si u jirtay adii gabadhi soo noqotay mudday mataqanay Nairobi joogtay ku dhawaad sanad marka habeen dhaweed bay markii la timid cunug yar ay tiri cunugan asaga ah waxa iga dhalay saygii aan kala tagnay sayigii aan kala tagnay yaa iga dhalay oo ah Farxaan. Arintii baa dadkii mataqanay qaarna iska qaateen wax iska caadi oo iska kaftanka caadiga qaarna ay dhab u qaateen arintii marka heer markii dambe waxay gaartay markay isagii loo soo hambalyeeyo oo la yiraahdo maasha Allah oo ka faraxsanahay inuu baa ku dhashay arintii oo sanad mataqan laftiisa uu aad u ula yaabay xataa gabadha hooyadeed mataqana ay la yaabtay arrintan ay waxa ay ka ogeyn kadib baaritaan dheer oo uu sameeyey oo uu la hadlay hooyadii dhashay gabadha iyo iyada lafteedaba ay mataqanay uu inuu ka xaqiijisto uu damcay balse hooyadu u sheegtay inay waxa ka ogeyn gabadha lafteeda mataqanay ay sheegtay in asaga uu ka dhalay suu asaga afkiisa uu ka sheegayo adi hadalo fara badan oo iskhilaafsan yaa halka ayda yaa kasoo baxay haddaba waxaan doonaynaa marka shayga sidiisa markii uu yahay isir markii uu galo kaftan iyo dheeldheel iyo ciyaar midna ma galo markaas saa leeyahay diinteena waxay noo jideysay dumarku markii la furo ama laga dhinto waxa la yiraahdo cidda inay tirsadaan ciddada iyada ah maxaa loogu talagalay muxuu yahay ciddadaas waxaa loogu talagalay in la kala ogaado minkan wax ma ku jiraa mise kuma jiro haddii uu ku jiro muddadaas annagana loo jideeyey uu kusoo shaacbaxaya waa la arkay marka gabadhan walaasheen kolley dadkii la joogay intaad aan arkaynay ee kasoo noqotay xagga ilaa hadda social media mataqana way ku jirtay wax calaamad oo arrimaha ku saabsan mataqana laguma ogeyn haba qarsad haddii ay doonto oo wax gooni u ahaado laakiin haddiiba ay jirto arrinta iyada ah waxaa la rabay in uu ogaado ninkii mataqanay cunuga isaga iska dhalay lahaa in mataqanay dadkii iyada la dhashay iyo dhalay hooyadeed iyo aabaheed inay ogaadaan yaa mataqan loo baahnaa intii mataqanay ma aysan dhicin marka hadda marka ilmahan hadda ay hayso wuxuu u nasab sheeganayaa marka Farxaan marka Farxaanna xaq buu leeyahay marka in uu raadiyo ilmahan iyada ah qaab uu ku imaaday marka qaab inuu ku imaaday in uu raadiyo taasoo aan ula jeedno qaab uu ku imaaday maxaa weeye in ilmahan in uu yahay asaga inuu dhalay xaqiiqatan in la raadiyo iyo in mataqan uu dhalinayo waxaan mataqana sheeko kale ay tahay marka laba mid bay noqon
in gabadhani ay leedahay ma taqanahay farxaan waa ku xumeeyay ee ka arso oo arintan ay ku murji in ay leedahay iyo in ay ma taqanahay ay jacayl zaid in uu jiro ay doonays inay dib ugu soo noqoto ayna leedahay cunugan adaan ku dhalay dib aan isku noqono mar kale labadaas ma taqanahay suurtagal way noqon kartaa maxay yeelay hadii arintan ayad ay mar hore dhamaatay lagu kala huleelay iyada xataa ee hees u qaaday ee tili istaghfurla intaan ku jeclaa maxaa dib usoo cusboonaysiiyey marka maxaa dib usoo cusboonaysiiyey halkaa iyada marka waxaad ka garan kartaa in wax ku jiro in wax ku jiro ayaad garan kartaa marka inanka xalay markii uu hadlay uu garnaqsaday xaqiiqatan si fiican mataqaanayay u hadlay ani aqoon uma lahayn isaga iyada aqoon mataqaanay umalihii laakiin marka aan isku dhegeystay hadallada mataqaana qof kasta uu dhahayo garnaqsi aan caadihan mataqaanay garnaqsaday waana sax maxaa yeelay ilmahan iyada ee marka adi lagugu xumbaariyo adigana aada dhalin dhib bay leedahay haddii aad dhashay waa alxamdulillah waad ku farxisaa laakiin ilma aadan dhalin adi marka adaa dhalay marka lagu dhaho xogaa arrintaa iyada qofka ma qaadan karo laakiin hadda adduunka casri waay oo wax kasta mataqaana waa la fududeeyey d n a baa jiraa haddii mataqaana arrintan ay sii daba dheeraato waa in mataqaanay ilmahan d n a mataa laga qaado iyadan dsan d n a laga qaado isku fiiriyo haddii isaga u yeesho fillahi alxamdu isagaa dhalay waay meel xaalad ku dhashay haddii mataqaanay isaga uusan dhalinna dee ninka ayada wuxuu u baahanya marka iyada eh waa la nabay oo dhibaata mataqana halka iyada oga timide in isagana mataqaanay dee familka gabadha ee kasoo jeeday in arrintaa iyada eh ay galaan ayna ka raadigeliyaan sabeynna mataqaana lagu xiro waa sida saxda ah maxaa yeelay ilmo aadan dhalin markii lagu dhaho adaa dhalay aadaa dhalina dhib buu leeyahay laakiin haddii adi aad dhashay alxamdulillah taa iyada mataqana wax dhib ah kama jiro oo waa la isku ogaa inay isqabin waa la ogaa in ur mataqana uu jiray laakiin wixii soo baxaya wuxuu ahaa in mataqana urka iyada eh in uu halaabay ilahay baa garan xaqiiqada sida u jirto laakiin isaga xalay waxaa uu sheegay in ilmahani gabar dhimatay ay dhashay kadibna mataqana iyada sida iyada ay kusoo qaadatay laakiin waxaan la yaabanahayba iyada lafta meesha ku jirto ilmahan isaga ee marka aaba miyuusaa lahayn marka awa aabihii haddii mataqana gabadhii hadday dhimatay waxaa la rabay aabihii laftiisa in arrintan intii halkaa aysan gaarin cunugiisa mataqana dood uusan gelin in isaga uu hadlo uu dha warwalaalaylow raalli ahaada cunugan anaa dhalay cunugan anaa dhalay doodna kuma jiro hooyadiina mataqanay ilahay baa iga jeclaada iga qaata taasaa looga baahan yahay ee ma ahan in mataqanay ilmi ada dhashay loo jiijiido baraha bulshada la hadalhayo hadda arrintan ayada way furantay waa wada furantay waxaa dhici kartaa inay bil mataqanay saa un loo hadalhayo oo kaba nin kastaba uu doc kasoo galo marka waxaa idinla haboon idinla qurux badan ilmahan aabihii dhalay haddii mataqanay uu jiro joogo walaalow ilmahan soo hadal anaa dhadheh ilmahadana mataqanay meel u yeelo intii mataqana isjiijidii dhibaato intii uu geli lahaa gabadhan walaashan iyadana mataqana waxaan leeyahay haddii ilaahay kuu ogyahay oo ninkan mataqana cunugan isaga dhalay waaba sax laakiin haddii uusan dhalin waxaa haboon in arrintan iyada ee horey u dhammaatay in aadan dib usoo cusboonaysiinin si mataqana mar kale adan arrintiini baraha bulshada aysan baak ugu noqonin haddii kale xaalada meel xun bay mataqaana ayay tegi doontaa dadka soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrimaha caynkan oo kale marka ay jiraan waa in dhanka diinta loo tiiriyo dhanka diinta in loo tiiriyo wey aan mataqana aan loo qaadanin qaab qabari ah in mataqana aan loo sameynin yaa mataqana aad yaa u wanaagsan intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno in nabadiino.